بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رمان أرديدا ملك استعد نجلا سعتان وقت كاستعد نلا سعتان ومرك لا يا معلم سلبان حسن ديرية يا عشرة دني إنجليش أونلاين كعائدين كجي مني كلية دل بروفيشنال كوليج كنت على مجال ده هرجيسة كلية دل بروفيشنال كوليج واحد وحوجا بران كرتا على بحب هبوا أونلاين أو أديجا جورجا جوجا يا دوحكا بران كرتا habna waa offline adigo kulliyada imanaya oo ku taala magaalada Hargeysa suuqa hoose fooqa in afdiin la ay ku yaala waqooyiga shirkada Telecom hadaba courses ka ay bixiso kulliyada Dell Professional College oo ay ku bixiso habka online ka iyo habka offline ka maxaa kamida waxa kamida English Linguistics oo ah koorso lagu baranayo cilmiga luqadda Ingiriisiga oo dhameystiran haday hadalta haday qorista haday akhrista haday dhawaaqta iyo haday grammar tahayba waxaadna ku baran kartaa hab online iyo hab offline labadaba sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxaad hab online iyo hab offline aad uga baran kartaa cilmiga accounting ka iyadoo lagu siin doono koorso takhasusi ah waxaadna ku baran doontaa financial accounting cost accounting managerial accounting iyo computerized accounting wax leeyahay sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxaad hab online iyo hab offline aad uga baran kartaa information technology IT ga oo dhameystiran haddii aad rabtidna online aad ku baran haddii aad rabtidna offline aad ku baran dhamaan courses kaasi waxay diyaar kuugu yihiin kulliyada Dell Professional College sidoo kale kulliyada Dell Professional College waxaad online iyo offline uga baran kartaa management courses ka kala ah human resource management project management iyo office management haddaba hadii aad daneeyneyso inaad ku barato hab online iyo hab offline aba nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda waxaan si gaar ah u ogeysiinayaa ardayda jecel barashada luqadda ingiriisiga isla markaana bilowga ka ah inaynu siinayno course english oo A0 la yiraahdo oo 4 bilood soconaya oo ardayga looga dhisayo hadalka qorista akhriska dhawaaqa iyo grammarka course kaas waa free kaliya ardaygu wuxuu isku diiwaan gelin $15 muddo 4 biloodana waxaan ka dhiseynaa luqadda ingiriisiga sidoo akhrin lahaa sidoo u qori lahaa iyo sidoo ugu hadli lahaa hadaba ku soo dhawow kulliyada Dell Professional College oo ka baro koorsadaas ama uga baro hab online ah ama uga baro hab online ah hadaba koorsiski ingiriiska aha dib u casriyeyn ayaa lagu sameeyay koorsiski waa la qurux badnaysiiyay duubistoodii waa la bedelay qaabka ardayga loola xisaabtamayo waa la bedelay sidaas darteed hadii aad rabto inaad ka mid noqoto nagu soo biir insha Allah way waxaan galeynaa English course A1 waa A1 keenay lesson 28 waa darsigeenii 82aad maanta waxaan ka hadlaynaa ways hababka to encourage loo dhiirigeliyo someone qofka ways hababka to encourage loo dhiirigeliyo someone qofka encourage adin encourage ways to encourage someone habka qofka loo dhiirigeliyo keep up the good work see what shaqada wanaagsan keep up the good work see what shaqada wanaagsan that was a nice try taasi waa isku day wanaagsan that was a nice try taasi waa isku day wanaagsan that is a real improvement taasi waa horumar dhab ah that is a real improvement taasi waa horumar dhab ah you are on the right track waxaad haysaa wadadii saxda ahayd you are on the right track waxaad haysaa wadadii saxda ahayd you have almost got it allah ilaahay waad asiibtay marka aad leedahay waa you have almost got it waad asiibtay you are doing great wax weyn baad samaynaysaa you are doing great whole way baad samaynaysaa don't give up ha isdiibin ha joojinin see what why don't give up ha joojinin see what waxaas hang in there halkaas kaga hay see laasim waa hang in there halkaas kaga hay ama hawsha halkaas ka sii socoto you can do it waad samayn kartaa you can do it waxan waad he samayn kartaa give it your best shot see toogashadaada fiican si fiican u asiib marka la leeyahay waa give it your best shot give it your best shot si fiican u asiib nice job shaqo wanaagsan nice job shaqo wanaagsan sidoo kale waxaad dhigi kartaa you did great wax weyn ayaad adigu samaysay ama howl weyn ayaad adigu qabatay bal casharka qaybta ku xigta aynu u gudubno okay weli waxaan ku jirnaa casharkeenii 28 ka ahaa waxaan hadda ka hadlaynaa phrases kelmado for complaining lagu muujinayo cabashada
phrases waa kalmado for complaining lagu muujinayo cabasho. I am not happy, anigu kuma faraxsani about this tan. I am not happy, anigu kuma faraxsani about this tan kuma faraxsani. I'm sorry, waan ka xumahay, but laakiin this is unacceptable, tani waa mid aan la aqbali karin. I'm sorry, waan ka xumahay, but laakiin this is unacceptable, tani waa mid aan la aqbali karin. I am not very satisfied, anigu aad uguma qanacsani. I am not very satisfied, anigu aad uguma qanacsani with this arrinkan. I can't stand it, uma adkaysan karo. I can't stand it, uma adkaysan karo. This sucks, tani way idibaysa. This sucks, tani way idibaysa. Okay, erega sag mar waa nuugis, laakiin hadda waa idiom. This sucks, tani way idibaysa. Ma awoodo wa. This sucks, tani way idibaysa. Marka qaybta hore waxaan ku baranay ways to encourage someone, sida qof loo dhiirigeliyo. Casharka qaybtiisa dambana waxaan ku baranay phrases, kalmado for complaining, lagu muujinayo cabasho oo qaybahan ah. Waxaan filayaa in la fahmay darsiga. Haddaba haddii aad jeceshahay barashada luuqadda Ingiriisiga ah, kulliyadda Dell Professional College waxay kuu diyaarisay courses takhasusiya oo aad ku baranaysa luuqadda Ingiriisiga iyadoo laga dhisaya hadalka, qorista, akhriska, dhawaaqa iyo grammarka luuqadda Ingiriisiga ah. Waxaadna uga baran kartaa hab online ah iyo hab offline, labadaba waad ku baran kartaa. Sidoo kale kulliyadda Dell Professional College waxaad ka baran kartaa cilmiga accountingka oo isugu jira financial accounting, cost accounting, managerial accounting, computerized accounting. Waliba kooraskan accountingka waxaad ku samayn kartaa upgrading jaamacadaha ah. Sidoo kale kulliyadda Dell Professional College waxaad ka baran kartaa cilmiga IT-ga ama information technology-ga adigoo isaga xitaa ku samayn kara upgrading xagga jaamacadaha ah. Waxaad kaloo ka heli kartaa kulliyadda Dell Professional College barashada cilmiga managementiga oo isugu jira human resource management, project management iyo office management. Kooraskaasood isagana ku samayn karto upgrading. Haddaba waxaad wax uga baran kartaa kulliyadda Dell Professional College hub online adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga, ama hub offline oo ah inaad timaado kulliyadda oo aad macalimiinta soo hor fariisato. Courseskan aan sheegnayna waxaa kuu dhigi doona macalimiin khibrad u leh heerkooda aqooneedna uu yahay master iyo kuwa double master ah iyo kuwa waliba PhD candidates ah. Haddaba ku soo dhawow kulliyadda Dell Professional College oo dib u habeyn lagugu sameeyay. Waa macalin Saleeban Xasan Diiri oo idin leh inta aynu darsigan darsi lamid ku kulmi doono. Asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.